بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما تخيرتم السلام يلقى في عالم كيسو كنت درتوي دي بتشوقبة ميل كسو كسو كنت رسو مال واحد لنا يهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاديري تيني خير يبش بش برواقو لما انت تنال كوحنا واحد لنا يهي. فسلام انتهين وحاكولون سلام يا لما انت عسو بكرا نغو صبرتي انت نغو صبرتون تراحو لنا. اهلا وسهلا ومرحبا بكم تنال كويتين الكيني ويهي وحن مانتا runtii aan aad iyo aad iyo aad aan u hambalyeynaya magaalada gobolka saaxil ee berbera waxa leeyahay mabruuk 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 alf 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 mabruuk aan leeyahay ma sha Allah tabarakallah magaaladeenii ganacsiga dikadeenii caalamiga ahayd ee berbera ee ku taalay gobolka saaxil caasimadeeda berbera runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay horumarka ay ku talaabsatay iyo natiijada quruxda badan ee lagu farxay ee aan ku farxnaa daan reer saaxilnahay iyo dhammaan shicibaha reer Soomaaliya dhammaa ku farxeen ee maanta aan ku faanayno waxaan leeyahay runtii well done well done well done bale congratulations bale oo ka gashay waliba kaalinta caalamka 103 een waliba hoggaaminaysana dekedaha ku yaala saxaraha oo ilaa 40 dekedood ah kaalinta koowaad ay hoggaaminaysa afrikana waliba saxaraha ma sha Allah tabarakallah waxaan leenahay well done waxaan ma taqoon u saabireyna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay ma sha Allah tabarakallah bal fican bad marteen goob gul u soo heeytay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolka saaxil iyo magaalada berbera oo ah magaalada dhan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqaalahaygii oo dhan ku fadhiyo waxaan leenahay reer saaxil sharaf fiican baad qabanteen sida amniga uga shaqeyseen iyo sida aad isku duuban tihiin iyo dhammaan shaqaalaha dekedda ka shaqeeyana waxaa leeyahay maasha allah tabaarakallah hawshiini waa gudateen taan ugu runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan leeyahay reer saaxil ما شاء الله تبارك الله وحنا لي رهير سومالان ما شاء الله تبارك الله وحنا لي حكومة دا ما تتشوكتي قلو دا كوين بسبيح عبدي Thank you very much أد بو ما وض ما سنت هاي بانو لين هاي ما نقرن كتي مردو سومالان بحنا لي congratulations وحنا لي ما شاء الله ما شاء الله ما تفرحات أد بانو فرح سنة هاي ما إن شاء الله تعالى وحي مدن تمر عينو نقنو توقعو هرية بإذن الله تعالى دي الله يرح وحنا لي ترتمي ترني وترت العرس نقول ترتي jabuudta noo dhow ee jiraanka ay u nahay ee aqoonsiga haysata ayaa maanta ay dhaafnayba oo inoo dhexeeya 300 jarjar iyaguna waxay galeen kaalinta 397aad oo maasha Allah guuleed gabadha reer Soomaaliland maanta aad baan farxsanahay wallahi aad baan farxsanahay yes we can make it waan samayn karnaa shaqo kasta waan qaban karnaa dadka reer Soomaaliland and wax kasta oo adduunku qabto waanu qaban karnaa waxa loo baahan yahay inuu caqli shaqeeyo bas intaas baa loo baahan yahay reer Soomaaliland caqli waanu shaqeeyo xukuumadda wax looga baahan yahay inay u shaqeyso qaab xirfadaysan qaab cilmiyaysan iyo inay ay shaqaalaysiiso dad khibrad iyo fikir iyo xirfad kusoo kordhinaya dalka iyo dadkaba inay shaqaalaysiisa loogu baahan yahay marka waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen hadda waa ku guuleysanay dekedii insha allahu taala inta hadhayna waa ku guuleysanaynaa marka waxaan u baahanahay waxa weeyaan wax kasta oo aynu rabno haddaynu reer Soomaaliland ma gaarina niyad jab looma baahna dad waxa jira xaasidiin ah oo farxaddeenna iyo horumarkeena ka xun ayaa jira oo inagu xeeran ayaa jira wadana waxaa jira daras inala ah oo horumarkeena ka xun oo wada tashigeena ka xun oo midnimadeena ka xun oo Soomaalilandnimadeena ka xun ayaa jira oo calankeena naciba jira calankeena si ragba calankeena madax ku xalwana wax kala daayo calanka maanta aanu harsanayno yaa rag dad baa ka xun ayaa jira intaas imika ragba intaas dhibaysa ka waran ilaahay ku dhashay anuu wax leeyahay calanka anagaa samaysanayti
anaga kharisanay anaga samaysanay anaga dusha saarnay anaga Soomaaliland samaysanay anaga iskale cidii nagu soo dushoon iska celiyeen waxay doonaan hadan huun iyo kalkaal iyo cidii taagartaba waa iska celiyeen ha horumarkaygana waa wadeyna cidna uga habran meen ha waa wadeyna een shacabka reer saaxil waxa la yahay guul iyo gobnimo een halka laga wado een aad iyo aad baan ku aamanayaa amniga aad ilaalis amniga inaad ilaashateen runtii aad iyo aad baan ku aamanayaa amniga inaad ilaashateen aad iyo aad baan ku aamanayaa isku duubnaanta isku duubnaanta reer saaxil aad iyo aad baan ku aamanayaa gobolkiina sida nabada ah loo degan yahay aad iyo aad baan ku aamanayaa wixii fool xun dhibaato qaranka u keenaya iyo gobolkaba inaad ka dhidhidaan baa loo baahan horumarka maanta taasina ku gaadhnay haddii aan reer saaxil marka waxa la leeyahay maasha Allah maanta aad baan u faraxsanahay inay dekadeedii caalamiga ahayd ee ku talay berbera ee gobolka saaxil inay maanta adduunka ay wax la qaybsato aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah waxaan leeyahay cadwow ka naxo nafta waade ha ka naxo nafta waa adeer annaga samaysanay annaga samaysanay diid ama diid annaga samaysanay yaa annaga ka talina annaga calanka halkaas saarnay adeer cid aanu u doofalaysay nabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ah taas waynu ogaadaan marka reer saaxil waxaan leeyahay well done taawsho wacan iyo wareysi laga soo diyaariyay dhanka adduunku dekedda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee berbera maasha Allah tabaarakallah bishii lixaad ee sanadkan 2024 ku xaqiijiyay in dekedda casriga ah ee magaalada Berbera ee Soomaaliland safka hore ka gashay dhinaca adeega dekedaha adduunka. Warbixintan oo sanadkiiba mar ay soo saaraan Baanka Adduunku ayay ku sheegeen in dekedo tiradoodu dhan tahay 405 dekedood oo ku kala yaala dalalka qaaradaha adduunka. Qiimeyn lagu sameeyey ay dekedda Berbera ka gashay kaalinta 403 iyadoo ay ka horeeyaan 402 dekedood oo qura oo ka tirsan adduunka horumaray. Sidoo kale wuxuu adeega dekedda Berberi ka fiican yahay 302 dekedood oo ku kala yaala wadamada horumaray. Dhinaca dekedaha ku yaala dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo tiradoodu gaarayso inta la qiimeeyey 40 dekedood waxay dekedda magaalada Berberi ka gashay kaalinta koowaad. Dekedda Jabuuti oo tartan kula jirta dekedda Berbera waxay qiimeynta kala sarreynta dekedaha adduunka ka gashay kaalinta 379 iyadoo dekedda Berbera ka hooseysa 276 darajo halka ay dekedda magaalada Muqdisho ay dekedaha caalamka kaga jirto kaalinta 166-aad. Waxaanay Muqdisho dhinaca dekedaha saxaraha Afrika ka hooseeya ka gashay kaalinta labaad kuna xigta Berbera oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada saxaraha Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Reer Soomaaliland waxa ay dhamaantiinba guul iyo gobnimo halkaha laga wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.